runtii xaruntan joogna waa xarunta Sheikh Darmal Primary School oo ku yaala magaalada Caarigaabo kana mid ah mashruuca GP-ga ee horumarinta waxbarashada oo isugu jira dhismayaal cusub iyo daryeelka iskuulada hore u jiray ama jabay agabka waxbarashada tayeynta macallimiinta incentive-kooda haday noqoto iyo uniform macnaheeda qaybo badan bay isugu jiraayo taageerada waxbarashada una marka mashruuca qayb ka mid ah bay ahayd in la sameeyo sidoo kale caruurta 5 sano ka yar in loo sameeyo xarumo barbaarin si caruurta dhowto in roobalka uu koro iskuulada u yeeshaan qayb daryeelka ee caruurta xanaanada wax lagu soo baro inta horaanay gaarin waxbarashada caadiga marka dadana dhowto ay halka kaga soo biiraan waxbarashadii si loo dhiirigeliyo oo helo arday badan oo ay kor ugu kacdo runtii waxbarashadu maadaama gobolada bariga runtii oo ay dadku reer guuraa u badan yihiin ay ku sii yar yihiin waxbarashada marka intaas ayay muhiimadda maanta waa bishu tahay 30 bishii 6 2020kii waftigan uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada ESF waxay noo dhagax dhigayaan qaybtii barbaarinta ee dugsiga Sheikh Talmar degmada Caarigaabo waka inna rabbana bismillaah inshaallah waxaanu sidii gudoomiyuhu sheegay waxaanu dhagax dhignay qaybtii barbaarinta ee dugsiga hoose dhexe ee Sheikh Talmar ee magaalada Caarigaabo iskuulka waxa lagu barbaarinayaa oo qalin ababka loogu dhigay caruurta yar 4 jir ilaa 5 jirka si markay ka dhameeyaan qaybtan kale ay u galaanay fasalka kowaad uga bilaabaan marka qaybta kalena dayactirkeedii wixii aanu ka qaban karno wasaaradda iyo hay'adaha nala shaqeynaya waanu ka qabanaynaa qalabkii baanu keenaynaa xafiiska iyo fasalladaba laakiin dee dadka waalidka caruurtoodu iskuulka dhiganayso iyo degmada Caarigaabana waa inay ka qayb qaataan oo iskuulku uu noqdo family baa xitaa qoys baa degan qoyskaana xal loo raadiyo waayo dee iskuulka looguma talagelin la deganaado marka qoyskaana xal baynu u raadinaynaa nin macalin oo muddo soo shaqaynaya weeye oo isaguna waddanka xaq u leh caruurtiisana dayic meyno laakiin waa in iskuulkaana si degdega looga guuro arrintaana waan isla qaadanay waxaa kaloo aan doonayaa inaan macallimiinta ardayda u sheego iskuulada inaynu leenahay inagu arka bulshadu leedahay oo marka layna wareysto aynaan gudbinun liis cabasho dheer laakiin xalkeedii inaynu ka fikirno intii adigu aad qabsan karto intii awooddaada una horta qabso wasaaraduna intii awooddeeda ha qabato hay-aduhuna wixii awooddooda bay nala qabtaan alxamdulilahi rabbil caalamiin baynu ku jirnaa dee wax waliba noloshu qabyo kama dhammaato kolle waxbaa kaa qabyo ahaanaya laakiin dee waxaa kaa qabyadaha waa inay noqdaan wax awooddaada ka baxsan iskuulada bulshadu leedahayna anigu dowladda ma idhahda iskuulada bulshada na waxa weeye waxa lacag la-aan bay dowladdu ka dhigtay ilaa intii dowladdu lacag la-aanta ka dhigtay dowladda kulmiye ee madaxweyne siray iyo madaxweyne Muuse Biin Cabdi iskuulku tiradiisii xoog bay u kordhay ardayda isqorta taasina waxay ku tusaysaa in kharashka iskuulku uu caqabad ka mida yahay maaha dhismaha qura marka dugsiyada public ee dowlad bulshadu leedahay oo dhanna waxaanu soo saari doonaa intaan iskuulada la furin wareegto lagu amrayo inaan lacag laga qaadi karin waxaa la odhanayaa imtixaan baa la qaadayaa lacag keen lagama qaadi karo bedel baa lagu shinayaa layshina lagama qaadi karo waa mamnuuc qofka maamulaha ka qaada iyo macalinka ka qaada ee la arko qoraalla waan kusoo saarinaa waa sharci darro dowladdu waxay bilaashka uga dhigtay lacag la-aanta uga dhigtay si caruurta aan bixin karayn lacagta ay iskuulka u dhigtaan haddii dowladdii oo ka daysid dabeytana uu qofkii u dhigto haddii lacag laga qaadayana waxay noqonaysaa in wasaaradda maaliyadda lagu shubo meesha lacag kastoo dowladdu qaadanaysa wasaaradda maaliyadda lagu shubaa laakiin iskuul dowladeed bulsho oo lacag qaadaya oo dambe ma jiro ee sidaa ku ogaada iskuulkaasi waa lacag la-aan waa lacag la-aan dowladda ayay saaran tahay miisaaniyadeeda iyo macallimiinta iyo siday u dabarayso asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh